waxaa la yiraahdaa doqoni meesha lagu dagaashay ogeeday meesha lagu heshiiyey ma ogo. Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay khilaafka la sheegay in uu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada socono. Maxamed Xuseen Rooble ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha musharaxiinta ah ee saacadihii la soo dhaafay qaarkood warbaahinta la wadaagay khilaafka la sheegay in uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waxa uu tilmaamay in isaga iyo madaxweynaha ay u taagan yihiin u shaqaynta bulshada Soomaaliyeed iyo inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ka qaybgalayaan dhammaan saamiyleyda siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa doqoni meesha lagu dagaashay ogeeday meesha lagu heshiiyey ma ogo. Waa heshiisaan nahay dalkaas, haddaan heshiis lahayn ma soconayo dalkaas. Qarab ka sii dhacaya aniga madaxweynaha dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada socono si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro. Dhammaanteena dalkaas ayaan u shaqaynaa, dalkaas ayaa naga weyn. Wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. Warqadaheena waad aragteen, taydin waa akhrisin Soomaan. Cid aan la taagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan. Wada shaqayntan waa waajib weyn. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City.